waxaan nahay bangigii ugu horeeyay Soomaaliya ka hana qaada burburkii kadib dalka oo ku jira xaalad adag ayaan Oktoobar 2009 go'aansanay inaan dadkeena ka qabtirno adeeg maaliyadeed anagoo kaalin mugle ka qaadanay kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dadkeena 15 sano ee aanu adeegayna bulshadeena waxaan malaayiin dollar ku maalgelinay kumanaan ganacsi oo guuleystay kaalina ka qaata kobaca dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka waxaan dhiirigelinay ganacsiyada yaryar waa 5 sano la soo dhaafay ku taageernay in ka badan 10 milyan oo dollar oo qardul xasan ah oo aysan faa'iido saarnayn boqolkiiba 40 ay ka yihiin dumarku si ay ugu horumariyaan ganacsiyadooda in ka badan 50 xarimood ayaan ku baahinay gobolada dalka iyo degmooyinka caasimadda si aan adeegyada bangiga ugu dhaweyno bulshadeena waxaan macaamiisheena u suuragelinay inay moobiladooda lacag ugala bixi karaan kana dhigan karaan akoonadooda iyagoo jooga guryahooda goobahooda shaqada iyo xataa miyiga fog waxaanan hirgelinay waafi oo ah adeeg maaliyadeed oo ay dadku ka maamuli karaan akoonadooda kaararkooda iyo adeegga EVC Plus meel kasta oo ay caalamka ka tagaan sidoo kalena ay ka samaysan karaan virtual card iyagoo ka tukaamaysan kara daafaha dunida waxaana dadkeena u keenay kaararka caalamiga ee Mastercard iyo Visa card oo ay ugu adeegan karaan suuqyada iyo boosyada caalamka si bilaash ah iyadoo aan laga jirin wax khidmada waxaan si joogto ah u hirgelinay shuruucda maaliyadeed ee caalamiga ah si aan ula jaan qaadno bangiyada adduunka waxaana nahay bangigii Soomaaliyeed ugu horeeyay ee qaata shahaadada shaqo wanaagga ee ISO 9001-2015 waxaana shirkadaha iyo hay'adaha ka caawinaa inay mushaaraadka shaqaalahooda u diraan si fudud taasoo sahlaysa in mar qura ugu wada dhacdo akoomadooda waxaanan ardayda Soomaaliyeed suuragelinay inay bixiyaan kharashaadka waxbarashada iyagoo jooga guryahooda iyo goobaha waxbarashada halkii ay saf dheer u geli jireen bangiyada si ay goobaha waxbarashada ugu shubaan kharashaadka waxaan kaalin ka qaadanay dib u dhiska dalka anagoo caasimadda dalka ka hirgelinay xaafad casri ah oo aan u diyaarinay deegaan iyo damaashaad waxaan mudnaan gaar ah siinay caafimaadka iyo badqabka dadkeena anagoo mar kasta taageero la garab taagan xarumaha caafimaadka ee dadweynaha waxaanan ka qayb qaadanaa horumarinta waxbarashada dadkeena waxaana sanad kasta ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka siinaa deeq waxbarasho oo si fudud loogu tartamo sidoo kale waxaan kaalin ka qaadanaa maalgelinta kootada Soomaaliya ee deeqda Chevening oo ay sanad kasta dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho lacag la'aan uga helaan jaamacadaha Ingiriiska waxaanan u taaganahay daryeelka danyarta iyo horumarinta nolosha dadkeena qaba baahiyaha gaarka ah waxaanan hirgelinay iskuul si bilaash ah wax loogu baro dadka indhoolayaasha mar kasta waxaan garab taaganahay bulshadeena haddii ay soo wajahaan xaalado adag sida abaaro iyo fatahaado sidoo kale waxaan u taaganahay badbaadinta hantida dadkeena waxay madaaliyaasheena dabdamisku ay heegan ugu jiraan badbaadinta hantida dadkeena ilbiriqsi kasta waxaan nahay Salaama Bank waxaan nahay hoggaanka bangiyada